بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أرضي كسود وهذا متخمد عشرة ديني إنو دغاني ني إن أونلاين دغاني ني إنجليش كا وفصل كافراد بيج كلا بيكون تراد بالله صوب يحدون تار ديو مركال كاسين كودا سعون دونا وغورن باردو صور كان أج halkan waxa ku aragtaa in daanyeerkan yar iyo gabadhan daanyeerkan si buugeena wax raayn ugu soo aragnay wax leedahay Mickey baa leedahay marka gabadhan Mickey waxay u daranaysaa warqad bay waxay u dhiibaysaa warqadii dukaameysiga marka casharkan waxa leedahay like shopping waxaan jecelahay dukaameysiga waan xiseeyaa dukaameysiga qofku wuxuu ku soo iibsadaa maxaradaha ee dukaameysiga la dhahaa marka Mickey oo markii horeysay la sii farayo inuu alaab soo iibiyo ayaa sawirka ka muuqata waxa ka muuqda Mickey oo dukaanka tigaya dukaanadii maraya dadana alaabti soo iibinaya laakiin waxa xisaale Mickey muxuu soo iibin doonaa taasa xisaale een marka uu kaalay casharka waxa la oranayaa Mrs. Hawa kelmadda Mrs. horey noo soo dhigano kelmadda Mrs. waa Marwa Hawa gifis waxay u dhiibaysaa Mickey waxay u dhiibaysaa a shopping list liiski dukaameysiga warqad bay u qorto waxay ku tiri ho qaad liiskaas waxaan ku diri shuyay waxa warqadda ku qornaa please buy fadlan soo iibi oranges limcaan soo iibi carrots soo iibi maize flour daqiiq arabikhiya soo iibi and tea shaah midoon soo iibi she says saasay ku tiri Mickey waxay u dhiibtay warqadii dukaameysiga dadana waxay ku tiri please buy fadlan waxaad soo iibisaa oranges limcaan carrots tabaas een waxaan u jeedaa carrots maize flour and tea iyo shaah she says saasay ku tiri oo qodobka koobaad markii talaabadii koobaad ay qaadan markaa Mickey goes to the market Mickey wuxuu tagay suuqa he doesn't like isagu ma jecla oranges limcaanta isagu ma xiiseeyo kama helo tana wuxuu yiri may have 4 mangoes please fadlan isii may I have 4 mangoes please waxaad siisaa buu dhaaf cambe lafa fadlan may I have 4 mangoes please waxaad may siin kartaa buu yiri afar cambe lafa tana cambe lafa shay bi halkii liinta looga diray haddana Mickey baa lagu yidhi Mickey waa daayarkiya doesn't like carrots ma jecla karootaha dana wuxuu yidhi may I have ma isiin kartaa a cabbage too soo kalena cabbage ma isiin kartaa please fadlan he asks saas uu yidhi Mickey goes to the grocery Mickey suuxa u tagayaa raashinlaha meesha raashinka lagu iibiyo la dhahay grocery he doesn't like maize flour isagu ma jecla daqiiqda arabikhda he likes isagu wuxuu xiiseeyaa rice bariis yana may I have 2 kilos for rice ma isiin kartaa buu yidhi 2 kilo oo bariis ma iga iiban kartaa bariis fadlan he asks says uu yidhi Mickey doesn't like tea sidoo kale waa qodobka shanaade ma jecla baa lagu yidhi Mickey daayar kale raada shaah midow shaah ma jecla marka muxuu yiri may I have a soda too soo kale ma isiin kartaa sharaab please fadlan yes says uu yidhi he drinks wuu cabay the soda sharaab kii uu cabay Mickey gives Mrs. Hawa waxa uu u keenay the basket
c'est le dit et ou dit. What is this patron acte c'est le dit? What is this from high? She asks a ou dit. Mangoes, ambalaf, cabbage, rice, breeze, an empty soda bottle. Yo kurarad madan o sharab. She is very angry. Aad bay u xanaaqsan tahay. You are very naughty. You are waxaad tahay very naughty. Mid dhib badan mikeyo. She says. Saasay tiri. Mikey said. Mikeyna arrintaa waa ka xumaaday. Casharka mar labaad baad ku celceshay waad ku celceshan doontaa insha Allahu ta'ala. Laakiin si guud baan kugu akhriyaa. Mrs. Hawa gives Mickey a shopping list. Please buy oranges, carrots, maize flour, and tea, she says. Mickey goes to the market. He doesn't like oranges. May I have 4 mangoes, please? Mickey doesn't like carrots. May I have a cabbage, too? Please, he asks. Mickey goes to the grocery. He doesn't like maize flour. He likes rice. May I have 2 kilos of rice, please? He asks. Mickey doesn't like tea. May I have a soda too, please? He asks. He drinks the soda. Mickey gives Mrs. Hawa the basket. What is this? She asks. Mangoes, cabbage, rice, an empty soda bottle. She is very angry. You are very naughty, Mickey. She says, Mickey is sad. Arday walaal iska baad ka shaqeyn doonta casharka markaad fahanto macnihiisa iyo wixii soo dhan. Weerahan waad dhamaystiri doontaa waxaa lagu complete waxaad dhamaystirtaa these sentences. Weerahan using adigoo adeegsanaya words kelmadaha the bracket ku jira qoyska. Mickey pies. Mickey waxa uu soo iibiyey mangoes oranges. Wuxuu soo iibiyey ayaa halkan ku qori doontaa. It pies. Isagu wuxuu soo iibiyey carrots, cabbage. Kii uu soo iibiyey badan ku qori. Spice wuxuu soo iibiyey maize flour, rice wuxuu soo iibiyey spice wuxuu soo iibiyey soda, tea wuxuu iibiyeysna halka maanta arday waxaynoogu joogaa casharku. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.